dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen xaaladda kala guurka ee dalka, doorashada la falan karo, iyo xukuumadda hadda la riday. Waxaa isku soo beegay iminka waxaa khadka si toos ugu jira falanqeeya arrimaha siyaasadda soomaaliya oo ku sugan dalka la yidhaahdo Holland. Magaciisu waa maxamed muuse maxamed. Kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha, bal waxaad iga warantaa maxaa idinkaga baxay xukuumadda talada laga tuuray iyada waqtigii gabagaba ay tahay? Waa kusoo dhawahay dadka soomaaliyeed oo kasta joogaanna waxaan salaamayaa iyo shaqaalaha idaacadda reer miyiga shabeel miyaadiga laftigaa uu sidii afadyaba dadka soomaaliyeed ee dibadda ku nool waxay ku noqotay arrin shook ah ama arrin naxdin ah arkajax ah oo aysan ka filaynin af dowladda soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed iyo xildhibaanada soomaaliyeed bad taasoo lagu arkaayeen maanta oo lagu jiro gabagabadii iyo fulaankii oo dadka soomaaliyeed oo gudaha kuwa jooga iyo kuwa dibadda joogaba isdhacayeen waxbaa la isku raacay doonaa doorasho dadban iyo doorasho toos ah ama waqti xilli gaaban baa lagu dhali doonaa dowladda oo lagu soo diyaariyo diyaarinta mashruuca doorashada soomaaliyeed si kastaba ha loo qaatay ama ha usoo dhacdeen ayaa arrintaani waxay ku noqotay fajixiso kusoo moodaa. Waxaa halkaasi ka muuqatana in baarlamaanku uu yahay baarlamaan si kale u shaqaynayo oo aan ahayn faqiir mas-uulnima ah. Dadka soomaaliyeedna aysan ka siwaynin ayagana waxa sharadki u dambaysay inay iska qaadeen taasoo aan maanta looga fadiyin inay dhilka ka xayuuniyaan ra-iisul wasaaraha si buuq ah oo u kafaysa qodobka 69aad ee dastuurka dalka ee ah awoodda golaha shacbiga uu leeyahay ee baarlamaanka federaalka taasoo ay ku tusayso inay marna la diyaano bannaan tahay marna la joojiyaan bannaan tahay dadkuba in wax laysiisi lahaadoodudo dadkii meesha ku jira xildhibaanada qaar waxay leeyihin mashruucyada xalay lala siiya loo soo dirdiray waxaa hadda email leeyahay waxaa lagu diraa whatsappyada waxaasa lagu soo dirdiraa laakiin sharciga dastuurkan wuxuu qabaa in horta la akhriyo laga taaraandigo la tiro geliyo la xaadiriyo laga soo arrinta mawshika lasoo horkeeno lamana habka xabdad ah oo qorshaysan ayuu ahaa sidaasaan u aragnaa waxaasaana looga baxay in qeyr mas-uuliyiin weyn ay halkaa ka baxay. Tallaabada maanta baarlamaanka uu qaaday maxay u dhimi kartaa arrimihii doorashooyinka iyo habsami socodkii xukuumaddu qayb ay ka ahayd? Shacbiga soomaaliyeed waa ay arkaan welida kuwa dibka qaba oo ka dul sugahay oo waa ka lowdahay waa dadka gudaha jooga wey annagu xoogaha ma taqaanay wax kubarsi iyo fikrado iyo waxaan ulahay dadka soomaaliyeed inaan mar walba warbixinna iyo digniinsiina walow hadda aan mas-uuliyadda saarnay in waddanku uu dowlad leeyahay dowladda laga rabaa inay dadka warbixinnana siiso kana badbaadiso dhibaato kasta ugana digto una sheegto khitabka iyo dhibaatada ka jirta. Dadka soomaaliyeed waxay sugahayeen inay ka baxaan dhibaatada taasa ee doorasho loo diyaar garoobo ay noqoto doorashadiibaa waxay noqotay wax la isku gaar lahayo oo qof ku danaysa qof danaysa qaliyo uma danaynayaa waxayna ka bixi waayeen waxyaalaha la yidhahdo afar iyo bar iyo 2007 iyo 2009 oo marka horeba la soo diyaariyay qorshe caalami u ahaa oo daru waxaan ogolaal u ahay diyaarinta 2007 iyo 2009 way ka baxeen wadamadii sida afghanistan ciraaq annaga saddexaanu ku ahay soomaaliya 2007 iyo 2009 waxay bedeleen sharciyadoodii waxay heleen xildhibaano ka saara dhibaatada maanta jirta ama wixii lagu soo doortay waa in afar iyo bar siyaashaa looga fadiyay in la diyaariyo doorasho dadka ay gaaan qaabkastaa ku timaadeen manaysi u joogin xilkaana ma higudanin dadka xildhibaanada maanta matala iyo dowladda iyo dadka soomaaliyeed. Maxamed, hadda haddii baarlamaanku arrintan waa kuleetu cod bay u qaadeen, madaxweynuhu waa ka aqbalay, maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha? Maxaase iska dhimayo shirkii dhuusa mareeb oo ra-iisul wasaaruhu qeyb uu ka ahaa laguna xanto inuu ahaa xubnihii isku soo dhoweynayo dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedo? Dadka soomaaliyeed waxaa ka qasoon shax la ciyaarahayo kaloo aanan garanayn anagu shaxdaas oo anagu aanan garanayn dadka soomaaliyeedna ay duusan yihiin in ay tahay dad dowlado shisheeye u shaqeeya ay mas-uuliyiin dadka soomaaliyeed uyihiin oo u sheegaan oo xaqiiqda dadka soomaaliyeed iyo xafiiska maxladdiisa sharaftiisa cinaamadiisa qur-aankiisa ayda dadka soomaaliyeed soo hordhigan ee dadkana gadaan ay ka fadhiyaan ee weyn bay ku tahay nimankaanu isahay mudaniyiin wey waxba tol ka aamusnay intaa dhamaan kastoo isagaleeliye awoodda shacbiga anu leeni aan la lahaa ayaan mar walba loran dadka way ka hor yimaadaan dowlad walba way ka hor yimaadaan dad walba way diidaan ayaguna ma yimaadaan meesha inaanu aragno oo tuso in dadka umri ay shacbigaan dad wanaagsan arrintaa waxay isku jirin siyaasha hadaa u soo noqdo jirkii dhuusa mareeg waa waxba kala jiraan waa khibad iyo siyaasad la sigahay uruurku wax la yidhahdo ama cayaamadootus ama waxa la yidhahdo xayaisiin la tusaaliyadayna ahay waxaan isi soo dhaweynahay nima jirin dana kale laga sheekaysanayo iyo qorshe qarsoono dadka soomaaliyeed
gadaan ay ku soo doonaan waxa loo sheegay dadka Soomaaliyeed waxay runtaa maaha waxay runtaa maaha weelu waxa aad ku noqon doonaa dadka Soomaali waxa isku bilaabay damaacay garayste khaayib masuuliyadaha masuuliyadda ay taana qoole halkaas ay ku jiraan waxa ma hawo dadka soo xaqoon beero waxa laakiin aan kala xaqal maxamed caalamka ay noqon doonta ila ay way ka fariistaan oo aan laga joogsiin oo la fiican maxamed laakiin maxaa laga filan kara ra'iis wara sidaas way su'aashay marka ugu dambeyn maxay ku jirtaa xalku maadaama xilibanadu iskhilaafsan yihiin ra'iisul wasaaraha wali wax walaal laga haynin xasan cali qeyr oo xukuumadiisa maanta la riday in uu aqbalay inuu diidan yahay asagaanu ka wasuulaynaa horta prime ministerka xasan cali qeyr xasan bire inuu si geesinimana go-aan cab u sheego dadka soomaaliyeed uu ka yidhaahdo xaqiiqdana uu sheego uu yidhahdo war meeshaan waxaase duqaadka tarbiso waday wayna dhamaatay arrintaasaan hadda dadka soomaaliyeed dala damacsiga inuu cadeeyo mowqifkiisaanu ka sugaynaa inaanu ka maqlan idaacaddiina idaacadaha kaleba iyo warbaahinta soomaaliyeedba waxayna noqonaysaana dowladda inay ahaato dowlad dadkeeda khaaibtay dowlad dadkeeda daba martay dowlad dadkeeda u qaban hawshii laga rabay dowlad aan ka soo bixin waa dibaadkii dastuurga ah waxaana arrintaa mas-uul ka ah inaan la samaynin maxkamadii dastuurga ah oo kala saari lahayd dadkan ikaysa eeoosadiga iyo deelada iyo muralayda iyo fadhi ku dirirka aad baan kuu mahadcelinaya maxamed muuse sidoo kale la wadiin maxaa dadka soomaaliyeedka dulqaad baa laga rabaa kheyr baan ilaalaya asugaan insha allah aad iyo aad baad umahadsantahay kaasi wuxuu ahaa dhegeystayaal falanqeeye arrimaha siyaasadda soomaaliya maxamed muuse oo ku sugan dalka netherland ama holland oo qadka si toosa ugu jira waxaana falanqeyn ugula sameynayay